مجاهد عدو وكمد ها سراكيشي هلغن كي دب حرين تا دالك سومالان اي سنما اسلام مركاسين كاتر سنة هغان كي قود دي قولي ستا اقايا اكوني سيال بغل كوبي ساقاشن كي سيديا دي توبان كي مي اسلام وقت غان كاتر سن سراكيشي عيدن كا سومالان ايا كور مي تاريخ دي قولي ستا اقايا دالك سومالان اكوني سيال بغل كوبي ساقاشن كي سيديا دي توبان كي مي وحانا وصدو كلا مجاهد كفرينو ديري دولة دا سوماليا سيديا دي توبان كي مي oo aan waxayna fartii gudida goolisutaaga ee ku dhawaaqday kana soo urursay ciidamada SNM ila gabiil iyo baligbadli waxaan aanu ahayn sidan gudoomiyaha gudida aadan tarabi jaamac tuug tarabi gudoomiyaha ku xigeenka ahna gudoomiyaha gudida furinta jaamac ismaaciil hawd abwaan cadaawe waa aniga xoghaynta kayd cismaan maxamed xiriirka iyo isgaarsiinta maxamed maxamuud sardheeye صدح يا طبعاً كي بيشا هبين كيري لبدي هبين ما أيان وجوان كان قاعدني إن أنا قاصنا صبح على صدح يا طبعاً كي مركان برعشير ناي شيخ يبر برنا وانو سمر راي ما أنت عفر يا طبعاً كي نهر جيسي يبل جبد لا أيان سمر راي ما أنت شن يا طبعاً كي نجبيل أيان ولاش راي وعيد ما لي صورة غاتي نجيل كده بنا هر جيسي كي ناي وغوي قلبيد لح يا طبعاً كي أيان وكسور دغاغ ناي تدوي يا طبعاً كي أنا وشيخ يبر برنا وانا gelin turkeedii ayaanu soo galay magaalada Togdheer ee dambara sidii ayuu ku dhacay goolisutaagi alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxa ilaahay mahadiya hadaan galay bishii 12aad ee 28kii sanam kuna soo gaaray nolol xurriyadeedii kuna dhawaaqay goolisutaageedii 72 sano kadibna anigoo darajadii sita aan ka warramayo taariikhdeedii goolisutaaga waxaan la hadlayaa qoladan yar ee Soomaaliya leeyahay dawladda yar la ilaaliyo taagta daran leh fariin fudud oo sharciya ama qodobada ku haboona ayaan oranayaa sida Djibouti iyo Ethiopia ay istabuhu daris doogu yihiin hadii ay muran geliyaan waxay la kulmi doonaan cawaaqib xubo xun taasoo aanu nahay jaamacadda dagaalka adduunka haddaanu nahay bulshada Soomaaliland iyo ciidamadeeda ma hayna la daandaansado cid kasta oo xumaantayda doontaana waxay wanaageeyaga ku weydaa iibiyo abaalba dadii maxamed siyaad barre ee morgan iyo farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi gantaalo iyo nuclear ciidamo gaara 180,000 maxay u yaaceen ee fadalkooda geel uga cabay maxaase u soo kordhay maanta waa su'aasha isweydiin leh waxa la khaldayaa caruurta dhalatay ilaa 1990kii waa ra khaldina caruurta kuwii baan noona laba bedelin waxaanu nahay kuwii kaariyaasha ku fiin dhicilan jiray maxamed matan gabalax maxamed moto telefishinka aerial magaalada bro